madaxweyne waxay salaantaada u diyaaraa oo tobiya ka tirsan ciidanka dadka iska qaranka jabhada Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya tan iska laasacanood mudana madaxweyne ku soo dhawow. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.